عبد الرحمن سؤال رسم شالين ويدينو هاي تايم ويا هانتم بيو حصو بضل يا اوقف كست هاد الدريم يا وبشد كوحد صار صومالي ملك ستايك شو غابا كان هان عاصمتين سومالا دومركا فوش اختي اه لباتك القلقل ميا قال يا هير قليل وليهتر حد ما في كان هاد قليل كاسي بالواحد نوغر انت اسبابتك انتي انتو مركاسي اي صوبتان وكواس سيرين كاما قليل كا الما كلها قليل كا horda runaanti markaad eegto in hawshan muxuu aha caafimaadka siiba muxuu aha xidhiidha dhalmada iyo waqtigeeda hadaan si yaro kooban idu ku sheego waxa way horta dhalmada baasha la yiraahdo waxa uu xukuma saddex wax wuxuu inta badan hadaan eegto marka dad iibsanayso ama aad muxuu aha ka iibsanayso waa lagu qiyaasa laakiin gabadhan in dhali karaysi inuu ur qaadi karaysi cidna isku qiyaasto waa loo dhiibaa horta baasha marka horta waa baqtiya nasiib haday gaaban tahay haday dheer tahay haday wadna xanuun qabto haday kaliya xanuun qabto haday wax kastaba cidba tiraahdo maxaa gabadha ma sii qaadi karaysaa ilmo ma qaadi karaysaa ma qaban karaysaa ma dhali karaysaa waa baqtiya nasiib kaas uma loo dhiibaa horta taas waa araarta guud ee muxuu ahaa uurka oo waa dhibaato horta iyada uurka waa dhibaato caafimaad oo loo baahan yahay marka la eego uurka waxaa lagu xisaabtaa saddex wax saddex waxaan ku xisaabtana waxa la yahay saddex p baa loo soo gaabiya waa power waa xoogii soo riixay hooyadii oo diihanayso hooyadii ma diihan karaysaa oo xoogan ma ku fiican ma ku filan yahay inuu ilmihii yaraa bannaanka soo dhigo talabaadii soo raacda waxa weeyaan waa dariiqii waa passage bannaana dariiqii ma bannaayi oo waxaan ka wadaa dariiqii bannaanaa hooyadii weeye dhinaceedii oo dariiqii hooyadii ma bannaayi oo lafaheedii miskeed ma ku filan ilmihii uu soo maro haddana miska qura maahay jiirkan meeshan uu soo maraya jiir ku fiican oo kala baxaya oo kala durka u ogolaan ilmihi yaraa inuu soo dhex maro ma yahay ta saddexaadna waxa weeyaan waa ilmaha yar caloosha ku jira waa baasan jirkaa la yidhaha waa kan dariiqa soo maraya siduu soo maraya meesha siduu soo soconaya saddexdaa haddii wax iska bedelaan waxay noqonaysaa markaa in qalin loo sameeyo oo xalkan loo doono xal marka la dhexgelay ama qalin ha noqoto ama dawar had insaan noqoto ama wixii kala qaban ha noqotay runaantii markaad eegta maanta Hargeysa dee waan garanayaa berigi hore kelmaddan isticmaal jirna waxay uurdoox oo waxa loo jeeday waa hebel uurdoox micnaha waxa ahayd wax aada u yar maanta Hargeysa inta ku nool ama dee inta magaalada ku nool waad aragtaa oo dee aada baa loo badanyay milyan baa kor loo dhaafaya talabada Hargeysa waxay noqotaa haddana xarun dadka Soomaaliga ku hadloo dhalan yimaadaan oo u soo doontaan caafimaad koonfur baa imanaysaa Puntland baa timaada waxay imanaysaa Jabuuti baa imanaysaa Soomaaliya Itoobiya baa imanaysaa wixii oo dhan baa isku yimaada waxay noqotaa meel lagu soo doonayo xarun caafimaad tii marka waxay keenaysaa tirada haday badataba dee wixii halista waa badnaanaysaa marka horta markaan guudahan soo koobo taasi noqonaysaa noocyada idu ku badan ee dhibaatooyinka dumarka foosu ay hayso ee marka dambe aqashaan ee aad kala kulantaan kuweba ka mid a horta bal in yara kooban yar tusaale yara samayno caadi ahaan marka la doonayo ilmuhu qaabka uu soo jibsanaya ama qaabka uu soo yahay markaad eegto ilmaha yar sida caadiga laga doonaya ama sida caadiga la doonaya usoo galo waa sidan waa inuu madaxa noqdaa hoosu madaxu noqdaa madaxan baa haddana intaasoo qaybood noqon kara waxaa la doonayaa wax la yidhaahdo vertex oo intaa yaro qura ah oo 9.5 mitir noqonaysa centimeter noqonaysa in uu meeshaas ku soo galo haddii in yar uu iska gudbo oo in yar qalooc uu sameeyo madaxaas waxaa noqonaysa cabirkii uu ka yaranayay intii cabirka hadduu ka bato intii markaa waxaa noqonaysa markaa inuu ilmuhu soo mari karo waa meeshii waa taas way loo baahan yahay waa madaxii qura hadda oo noqon kara madaxii inuu noqono mid weji keena ama mid weji ka badan noqda ama midde muxuu ahaa uu noqdo muxuu ahaa ka ballaadhayntii waa qofka caadiga laga hadlayo haddii laakiin vertigis caadi uu soo mari karaa oo iman karaa markan eegno waa kan ilmagaleenka makaanka afkiisa uu ka soo bixi karaa ilmihii yaraa uu soo mari karo qaabkaas wey qaabka hadduu iska bedelo markaa maxaa dhici kara markaa waxaa dhici kara kan waa ilma gudban waa transfers waxaad arkaysaa daawadow inuu ilmihii yaraa madaxiisii iyo dabadiisi dhaca u jeedo dariiqu soo mar laa waa kan
هكو صومر يا مركا دا لو قلت لك حقي علاش ودبك وغدبي وحنا يجينايسا كلا يرا دبكين دبكين داودو عين كويغي مدخي با كرو جيدا دبدي وا هو سوخيكتا وحا انت بدل لو حسابته وحا ويان دبدان با لبا نوع اي دفتيدو ودبا ان دبدي عاديغا هيد اي صومرت اي دبدو كسكينو امينو عقي راكينو هدو عاغها كينو وحد اركيسا ده مكانك فورمايو حق يري مكانك فورميسو ما ها دعي مركا دين ما لو كثير ما سو دعيسا انت كلو كارسنت يمي سونهسا مركا شيكدي وا ما سونهسا وي تلو لا بقدا خوين دبكينكو هدو ميسانكيس وين ياهي امي هويدو اوغبتاي وحا دعي كرتا انت دمين كو سو دعدي يا قبسناي مركا وحا قبسناي غركا قبسناي تي مركا وخ نوقره علم دلدلم كو نوقره مركا تي مركا وخ نوقسا سابتا سن نوقتو mid disood dadisa oo qallin in loo sameeyo hooyadii ay noqonayso markaa sababta waa dabakeenki maxay iman karaa igana inta badan oo iimaada waxa iimaada waxa loo yaqaan mataana aadaha mataano waxa noqon kara ama qaar labada madax hoos soo jeedo daawada madaxiina oo soo jeedaan ama ay noqon karto in madaxii oo midna dabakeen yahay midna madax keen yahay oo saay noqdaan oo fariisan waxa dhici karta inu kani noqdo jid gooyda ka sameeyay gudbaba is gudbo oo gudub ku noqdo suurtagal noqdo marka ilmi kale ama ki dambe ee dhala lahaa noqdo ka is gudba oo marka ki hore dhasho ay ka soo baxay meesha inu kani mid gudban uu noqdo inta waxa ku soo raacda oo yada timaada marka ilmaha laga yimaado waxa iman karta wax la yiraahdo mandheerta oo mandheerta waxa sameyn karta mid ka soo horeysa ilmihi yara ama mid gidaarka ka soo gooda labadaas xaalad way noqon kartaa waxa dhici karta xudunta ilmaha ay soo dhaca wajow tagale waxaan ku sheegay maanta dadkeen weel baxeen barigoor ilmuhu iska saqiray inuu tiray waa iska dhinto wadanba kama gali jirin maxaa ma qalin ha qal maay baa uu ilmaha ay iska saqiray imika wax lagu oranaya ilmihi yara maxaa ku dhacay ilmihi yara mi marka tiraa ilmihi yara sirray wax lagu oranaya waa sax hadda degdeg wax lagu qabto wayo waxaan isticmaalaa xaalad baa lagu la socdaa ilmahan iyo hooyada waxa la eegaa markastaba hooyadu dhalmadeedu iyo ilmahan soo degaya intuu yahay xooga soo riixaya ma ku filan yahay saynu hadba u sheegnay piid xooga soo riixaya haddana waxa la eegaa markastaba wadna garaaca ilmaha yar waa sidee biyahan ilmaha ka imanaya ma huruud baa ma cadaan baa ma casaan baa soo galay waxa la eegaa biyihii ilmaha la socday waxaasoo dhan la monitor garanaya waxaan ogaataa wajow dadkan dad dhakhaatiirtu waa dad muslima oo dad muslima nahay waxa weeye diinteen waxayna faraysaa wax layla ammaana jirta ammaanad la aaminay micnaheedu aqoon baan leeyahay aqoontaas laygu aaminay aqoonta laygu aaminay markaa markasta mas-uuliyad iga saaran tahay inay xisaabteedsa waayo galad waxaad ishar la xisaabiya markasta waxa la eegaya la monitor garanaya dhakhtarkii muxuu qabtay degdeg wax mooga qabtay ilmi yara suukan wixii dhan baa wax xisaabtamay marka horta soo koobay waqtigu kooban yahay xaaladahaasa keenay xaaladaha in qaliinkan la sameeyo ama qaliinku u bato xaaladahaasa keenay in su'aashida saddexaad baa yalaha waan ku xusuusinayaa anaad baa u geli lahaydee waxa ay tahay maadaama ay hawlahaasi jiraan ma jiraan wax ka hortaga oo inta qofdan dumari ay uurka leedahay la gasi u tegla oyadan foolba iman ba qaarkood oo nu balan gareyna qorsheyna in qaliin loo sameeyo waqtiga markii gaadho macaan baa la yiraahdaa imika aad inoogu soo batay oo dhibaato badan leh oo wax weyn ilmihiiba aad u weynaanay wax noqonaya ilmo ka badan afar kilo iyo badh iyo wax ka badan leh biyo badan baa gelaya iyo wax noqonaysa taa laftigeeda waa arrimaha caafimaad darre ee marka hore u baahan in la sii baadho hooyada oo la sii ogaado ma odhanayo gabadha handicapta ama dee manaafadii ma dhali karta kuma waa in aan la guursan kuma odhanayo iyo waxa weeye xal bay tahay tan iyo waxa weeye marka waxyaala badan baa u baahan caafimaadka in sii baarno la sii ogaado oo de ka hortag ahaan micnaheedu ma odhankana cuntadii ha la qaato cuntadii caadigaba la qaadanaya wax weyneynaya ma jirto ilaahay baa wax weyneeya marka waxa horta in hooyada la sii baadho caafimaadkeeda la ogaada muhiim una waxaa jiray
abdulrahman yanaayn qalabku caalamku maalmaha dadka soo horumar sii gaaraya dhinac walba caafimaadkan waxaa jira horumar badan oo socda dhinaca dhalmada iyo dumarka baaristooda bal ka waran qalabka haysaan hadda argisa yaalla raanti horta waxa weeyaan maanta alxamdulillah la taagan yahay oo waxa weeyaan waxaynu haysanaa mashiino waaweyn oo scan la yidhaahdo oo inoo cabiraya ilmihii aynu ku ogaanayno xaaladiisa kula soconano waxaad ogtahay iminka waxaa soo badatay kelmad kale oo da'da ilmaha oo ilmihiiba sidaaf noqda waa ayaanu waxay maqashaan iyo biyi baa ka yaraaday hore lama ogeyn sidaaf buu noqday biyi baa ka yaraaday cidna ma yaqoonin wuu saqiirun baa laodhan jiray ilmuhu tii waxay noo saarasay imika inaan si u ogaano ilmaha yara xilliga uu ku beegayay dhalmadiisa ilaaha baa ogeyn laakiin xilliga waynu si ogaan karan dabeetana waxaan eegi karaa markaa xilliga ah hadduu dhaafayn dhibaatay maas oo beertii ay reer ku fasheen waa beer la fashay dee waxa la doonaya maxsuulkeedii la goostay ma yaro jaqaaqda ayo ooyaya u soo baxo haddii ilmi la waayado reerkii oo beesa ka baday dee tiibaa xisaabta ku taalla qalabkii wuu inoo sahlaya maanta oo wuu inoo sahlaysaa waad ogtahay iminka xitaa cilmiga muxuu ahaa qaliinku awal wuxuu ahaan jiray wax dhib badan oo qofku muxuu ahaa dheer loo jeexayo oo muddo badan jiifayo oo la wada suuxinayo oo dee iminka waad ogtay gebigiisa waxay qaadataa gebigiisuba daqiiqado soddon daqiiqo kama bato qaarkii dambe laga suuxinayaa dee wax badan baa markaa ay isbeddel badan baa la sameeyey had xagga farsamo iyo xagga aqoomeedba intaa waa horumar badan baa loogu sameeyey abdirahmaan waxaa jira iyanayn sheekooyin dadka caadiga ay isdhexda maraan marka inan la qalo qof dumari ay ugu horreysay ee qalmo ay gashana qoyskaa walwal baa gala waad ogtoo dadkeenu iska hadal baday waxaa la yihaha dad runtu roota waa dilaacaysaa haddii aad hoomayl haddii aad mar dambe uur qaado halis baad ku jirtaa waa inaanad ciqaabbaaba la gaarsiiya mar dambe dhalmaysid bal markaa hablaha ama ha noqoto mid ugu bilowday hadda ama mid markii hore caadi ku dhali jirtay ay wax ku yimaadeen maxaa idinku dariiqe u aragtaan arrintaa run ahaantii iyaduna waxa weye arrin kale baraarujin u baahan waxa weyaan marka hooyadu ilmaha kuwaad lagu qalo waxa weyaan ilmaha labaad waa la eegayaa oo waa la daawanaya ilaa intay ka foolan karto iminka soo qaad haddii ilmuhu markii hore u dabakeen ahaa haddii ilaahay markii dambe uu ka dhigay madax keen caadi ay noqotay de weyn yar way foolan karaysaa waa caadi way dhali karaysaa la eegaya haddii ilmaha hooyada markii hore lagu qalay dhiikar oo dhiikar haliisa uu ahaa oo waxa weye iminka waad ogto dumarka waxaa lagu guursaa daayaraan baa lagu guursadaa daayaraantaas waxay keentay inuu aada u bato cudurkan dhiikarka la ihaha iyo carabcunka oo ah idna xaalad kale oo halis ah oo hooyooyinka halis gelinaysa oo hooyadii ilmuhuba ay ku dhintaan markii cararka cunaanay u gariirto dee taaba laftiga haddii lagu qalay dee ilmaha dambe haddii dhiiggeedu caadi yahay dee way dihan karaysa way foolan karaysa intaas waxaan ka wadaa qalinka koowaad marnaba ma aha ka saxda ah ka labaad baa la eegaya hooyada in caadi u dhali karto haddii ka labaad ay caadi u dhali kari weydo oo laba qalin dhacaan waxay noqonaysaa markaa in qalinka la balaangareeyo oo la qorsheeyo oo noqoto hooyadaasi mid aan mardaba dihanin qodobka labaad soo raaca waxa weeyaan hooyadu ma shaqayn kasan karaysa haddaad aragtaan defuusiya gaabo oo caan ku ah magaalada Hargeysa lix qalin bay leedahay ciduma shaqayso masaarif ciduma siiso waa miskiinad yaroo dawarsata midna xagga bay ku xambaarsata laba darsi kale way laalaadinaysaa intaa magaalada ku wareegaysaa way ka soo qaadaysaa wixii ilaahay ugu qoray dee waxa weeye cidi maanta ma aha waxay dhowraysi iyadaa xamaalanaysa caruurteedii qaadanaysa shaqaysanaysa marka waxaan qabaa wax la iska dhowriyo hawli ma taalo inta badan qalinkii hore berigo dheerkaa lahaa ayaa wuxuu saban jiray muruqa caloosha furi jiray de tan heerni wax laga ku saban jiray kani ma aha mid waxaa dhibta keenaya waxaad arkaysaa cuntooyinku iska ilaaliyeen wajo iminka dhibaatada igu daray waxa weeyaan maalin kasta hooyada kala qallo khudbad badan jidinaa in cunto qaadato halkan baa la imanaya waxaa la odhanayaa maraq haddaad cabto haddaad hilib cunto wuxuuba dhicaan bay kugu samaynayaan haddii samaha iga dhakhtarsan baa igu daran ba maanta oo waxa weeyaan way ka wixiiba way igaga waabiyeen deetana waxaad umaysaa gabadhiioo qadasho gebigeeduba jeena qaaran oo qalashay oo afku qowlku dhiica la kasoo jeestay daa maxaa dhacay markaasa dee soo tii cuntay laga jejiyo waxaa la yidhi waad qar waad qoyaysaa qoyaan baa la yidhahnaya waxaad ogaataa daawadow berigoo hore dadkeennu waxay wax ku baanan jireen qofka wax ku qaban jireen wuxuu ahaa oon xoolaad ayaa lagu kabi jiray qofka ama caanaha la siiyo ama hilbaa la siiyo
ما أنت والله جاي الله يحليه ما شفته واحد سحبك من شراه ودبيت واحد شعلان لها وصف عنه ورم ما حصل إن بدلوا يداون إذا سؤال شهادة تبيسو خرج ما كبحة عظمتكم وأنا ربعي كأن هينين يتنيرتا يا مع عشمة هتكلم ما هركي هتكلم هذا مقالو هتكلم أما مية هتكلم هذا يطولو يا عند قالها هاي سنة وتحقوك هاي كاس ورسينا هذا الروح وينسلك تهيبه وزارد عفاتك وح سادو جد بقى وحي بلاش فقد جين استاك الجود وحلا وحي قليل دمر الملقو قليا أنا لفت جيو هذا إنه هاي برايف إنه هينا كم تجنيه ضد كم مساكين تعا يا وحباء أودين ورسم منا مركز طبعا إيه واحد نبت تاعي سيكون سو قاري ضد كم مساكين تعا ودك تيمك ضد كين أنت بضم وحيكونوا لي مية وحيكونوا لي مية بعدي كونوا لي ده عد أتك تقصوا قاعدة ساعة ما كوكين سامي شرته لكن واحد أنت بضم بلا قاعدة ضد كم مساكين تاع الدنيا تاع يا تقرن صادق واحد وحنو سمينا دادكا وحي أنو قبان كرا وانو قبانا وان العقلانا وانو سمينا ده واحد دين نقطو شيفة دين نقطو عنت الله عنتا دين نقطو ووامركا قار قد ده دوينا هنو برنانا وابل إذا نقوي تا قبانا إيه إذن كنا كسو عاوية وحي عنتا حقات إيكتا قيمة حدادكا لغا قاضيو حداد إما كو فرسطو وحدا كينيا أما إتوبيا إيكتا أما إسكا دابل إلو كلاب هاو دقيني ده واحد هرقسا لغا قاضيوان لا بغلا دور بلغا قاضي قلين كلا وصماني dalmada caadiga neero wax laga qaada 300,000 oo shilin oo lacag ku dhaw $300 wax la qaado waa nooshaas marka taa waxan leeyahay cidii bixin karaysan waa laga qaata dadka masaakiinta ay dan yartaa in ognahayna dayriyihiina waxba haysanaa